madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaar garowga iyo koortaga xanuunka COVID-19 ayaa si qoto dheer uga xog warramay tallaabooyinka xukuumadda talada haysa ay qaaday ee lagaga gaashaamanayo xanuunka coronavirus. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wuxuu guddiga magacaabay, waana anigu horseed ka ahay, isla markaana waxay xukuumaddu qoondaysay lacag 4 milyan iyo badh dollar oo loo kala qaybsay 4 qaybood, 1 milyan iyo badh hawlsocodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Soomaaliland, gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabiisay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo. 1 milyanna wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay. Guddoomiyaha guddida u diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa sharaxay kaalmooyinka dhaqaale iyo agab caafimaad ee guddidooda soo gaadhay. Mulkiilaha shirkadda Weel Rimid Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha lamid ah, waan odhan karo waa hordhac 110 markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda berbera majoritigiisi soo wada gaadhay intiisi hadhay. Agabkaasoo 1 milyan ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba iyo 200,000 oo jeeg kaash ay ku keeneen. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana waxa naga soo gaadhay 200,000 oo kaasha iyo 600,000 oo agaba. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo kaasha iyo 700,000 oo raashinimo uu ku bixiyey, iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodiyo keenay. Waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar, UN-ta iyo International Agency-ga oo WHO hogaaminaysana, iyagana xoogaa agab kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaca. Shirkadaha waxay naga soo gaadheen shirkadda Flight Dubai iyo shirkadda Alibaba, ninka taajirka ah, iyo urur wadan iyo runtii iyagu intii itaalkooda waxay ku caawin kariyeen wasaaradda caafimaadka ee ku caawiyay. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4 milyan iyo badh dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsada anaga nagu wareejiyey. Marka inta anagu aan qabanay, marka laga reebo 100,000 Cabdiraxmaan Boore oo aan anagu agaban laga maarmi karin oo silindarisi oksijiinta iyo waxyaaba aan kaas aanu diranayno, muwaahina 4,000 ee laba shirkadood bixiyeen accountka waxay ku dhacday guddiga ree Soomaaliland u xil saaran magacaabay anigu ee ganacsatada culimada leh, accountkooda ku dhacday si intay urushaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa shaaciyay in dhowaan guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ay deegaanada Soomaaliland ka bilaabi doonaan raashin loogu kaalmeynayo dadka danyarta ee Soomaaliland ee xanuunkani uu saameeyey. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah wiigan dhexdiisa in dadkii qoyskaab, sanduuq qoyskaab lacagtii aan ururinay, tii dowladda iyo tii shacabkaba iyadoo laisu geeyey, inaan ka bilaabino degmooyinka iyo magaalooyinka loogu talagalay raashinkaasi in qaybintiisa la bilaabayo insha Allah. Guddoomiyaha guddida u diyaar garowga kahortaga xanuunka coronavirus Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kaalmo ka geysatay
qorshayaasha lagu la tacaalayo xanuunka COVID 19. Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa annaga ku hadlayna magaca madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland, ka xukuumadda iyo ka shacabka Soomaaliland. Waxaan si mug leh uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, juhdina gelisay dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo maaraynta xanuunkan COVID 19. Guddiga garaasada runtii aan u xilsaarnay iyo culimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo habeen dharaar heegan hawsha u ah guddiga heer qaran ee COVID 19 waxay si gaar ah ugu mahadnaqayaan mulkiilayaasha shirkadda World Remit, Ismaaciil Ibraahin Axmed, shirkadda Telesom Mudane Cabdikariim Maxamed Iid, shirkadda Daabshiir Group Maxamed Saciid Ducaale iyo ganacsada Cabdiraxmaan Buure. Guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID 19 ayaa warbaahinta Soomaaliland ka hawlgasho uga jawaabay su'aalaha ay ka weydiiyeen waxyaabaha u qabsoomay iyo xaaladda guud ee xanuunka coronavirus COVID 19 ee jamhuuriyadda Soomaaliland.